iyo gubaabeen waxaan doonaynaa halkan ogeysiis yar daal muuqda ogeysiis yar baa doonaynaa oo aan maadaama aan wasiirka nala joogo xalina naga codsaday markuu tegey Ottawa oo arkay baarlamaanka Canada sida jaalidaha ay isu xilqaamaan oo ay uga muuqdaan faamiliga Canada. Marka waxaa halkan joogto sidaad ogsoon tihiin doctoressa Khadiija Maxamed Cali ayaa codsadeyna inuu soo istaagdo oo ahayd former noo oroday city council. Marka Khadiijo, please. Asalaamu calaykum. Aniga uma soo istaagin khudbo, farin yar ayaan rabinaa idin gudbiyo maadaama intaan Soomaali isku timid. Waxaan jeclaysaa caawa inaan kala idinla qaybsado kana faa'iideysta joogitaanka aan joogo meesha aan idin sheego howlaha ka socda communityga. Horta hore waxaan salaamaa wasiirka. Wasiir waa ku salaamay, annaga dhageysiga ku fiicannahay. Caawana waxay aragtay gabdhaha Soomaaliyeed say qeyr u leeyihiin inaan maaragtay nimanka reexnay oo ujeedaa qeyradeena aaday u jirtaa. Marka waxaan u malay in arrintaas xamra gaarsiinnooda ku xamarna waa la soconaa iyo meelaha kale, meel kasta ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed waa murti iyo qeyro calanka ayagaa wado, ayagaana keeni doono insha allah. Maasha allah idaxaydo waa mahadsan tahay daxaawo. Waxaan bartay waagan wadanka imid hooyo fiican waaye, waana rajaynayaa inay maaratana kaalmayn doonto markaan u baahnaano. Waxa aniga qof walba waxaa dhibo aniga taqtalad Soomaaliyeed aan ahay oo maaragtay wax u soo baratay dalkeeda awood loo weysiiyay dalkeeda ka shaqaysato, laakiin taasi ma aynan xirin wadanka markaan imid. Systemka ayaan dhex galay, caafimaadka ayaan ka shaqeeyay ilaa haddana dowladda provincialka aan u shaqeeya. Waxaana caawinaa disabilityga, ayaa dadka disablka ah ayaan assess garaynaa, ayaa caawinaa. Marka taas kaliya imeyna xirin, waxaan ka qayb galay maaliyan tigay laga dhisaayo health centers aan u caawino ummadda maadaama aan wadankayga tegi karin. Marka waxaan ka shaqeeyay organization badan oo Red Cross, United Way Community oo kuli charity organization oo caawiya dadka tabarta daran sida immigrantka kusoo dega wadankan. Haddii aan iska dhaafo wixii aan dadkan ama dalkan u qabtay, waxa aad ii taabatay inaan ka qayb galay caruurta Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo civil war-ka ku baaba'day iyo kuwa waayay institutionadii Soomaaliya lagu daaweyn jiray oo shalay dhaqaatiirta faraha badan aan qabno ilaa 4 meeyo maanta lagu diray Soomaaliya. Marka saas daraaddeed ayaa waxaan isu xilsaaray inaan caawiyo wiil Soomaali oo istaagay inay wax u qabtaan caruurta Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan Soomaaliya siiba qabaan jirooyinkan aan la magacaysiin karin oo la daaweyn karin. Marka Kenya loo soo qaado, kuwana la keenay North America, saddex ka mid ah lagu daaweeyay magaalada Minnesota ayna noqdeen citizen of American citizen ee caawinay. Gabadhii ugu horreysa oo lasoo qaadana waxay ahayd gabar lagu faraxumeeyey 7 nin isugu tagtay oo la baabacshay oo maanta 7 jir ayada 8 jir 10 jir ayu ku bilaabay. Maantana waxay taagan tahay 4 meeye in lasoo qaaday oo la daaweeyey. Sanad horteed ayaan ka qayb galay barnaamijkan, ilaa haddana waxaan u aruurinay magaalada Toronto ilaa $300. Haddana waxaan isu xilsaarnay wiil Soomaaliyeed oo ku xabad kuga dhacday waji oo intaas gooday oo ku xabad oo lagu riday xabada magaalada Xamar oo internetka la soo gashay. Markaan la xiriirnay isbitaalka Madiina jooga Dr. Maxamed Yuusuf Liira oo isku iskool ahaan jirnay Italy wax iskula baranay, waxaan ogaanay inay laba kala jirto, mid gacanta ka go'ay ilna eber ka noqday intaasna ka go'ay iyo cunug kaloo sidoo kale intaas ka go'ay. Waxaan go'aansanay Ilaahay anag maxay ahayd Ilaahay agtiisa aan ku aaminacaa qofeeyihiin ma naqaano inaan caawino saddexdaas caruur. Waxaan u dhabagalnay inaan wadankan waxaa ka jirta Canadian citizen aanahay, waxaa ka jirta organization waaweyn international oo caawina caruurtaas. Waxaan u dirnay dokumentigii oo dhan daktarkii Soomaaliya weydiisanay inuu noo soo diro referral maadaama loo baahan yahay cunugu wuxuu qabo maadaama aan la joogno ma sawir keliya aan hayno. Waana noo maqan tahay arrintaas California, Minnesota, Toronto.
waxaan rajaynaynaa hal cunug inaan toronto keenno waa ku dhaban jirnaa laakiin waxaa loo baahayaa si loogu keeno $30,000 in ilmihii cunugiiba $30,000 u baahan yahay daaweeskiisa ka baxsanaan hooyadii oo la jiran sidoo kale iyadana xabad ku dhacday inaan keenno marka waxaa jirto dad badan gabdho badan oon ku midownay ilaahay xaggiisa wiilal badan wiilasha dhalinyarada sportiga nagula jiro tikidhaan soo gelnay aan gadoohaynaa magaalada toronto $30,000 inaan ka aruurino si aan u keenno hal cunug iyo hooyadiis marka walaalayaalo waxaa idinka codsanaa dadka markaad beledka ku aragtiin wax tikid gaday ama $20 qofay wax ka dhibaysa maa laakiin wax weynay noo taraysa faamaryan dollar ay weydiisanaysa run waay inteena hadda maanta joogna haddaan $1 isku darno lacag fiicanaan ka soo baxayso marka aniga tikidhaan haya qof tirabtu iga soo doono kartaa taleefanadeena ku yaallo waa maxay meel kastaa lagu sheego haya dad badan oo ordaayaa jiro qof kastoo idiin timaad walaalayaalo wax gacan siiya wax dhowtaraay waa aakhiradiinan idiin anfacay adduunkiinan idiin anfacay waana mahadsantihiin igana raalli ahaa waxaan waad aragtaa barnaamijka hadduu si fiican iskugu sii dabadhacay wasiirkana waana sugayaa